guddida abaaraha Soomaaliland ayaa caawo gurmad biyo dhaamis ah u kala dirtay gobolada bariga Soomaaliland Sool, Sanaag iyo Togdheer xilli laga soo sheegayo qeyla dhaam biyo la'aaneed gobolladaasi ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda aafooyinka dabiiciga Faisal Sheikh maanta oo ay taariikhdu tahay 18ka bisha 20 December 2020 saynu ka warqabno runtii dalkeena waxa ka jira biyo yaraan meelo badan oo kamid ah gobolada dalka qaranka Soomaaliland wuxuu u xil saaran yahay inuu wax ka qabto wixii baahi aad ay awoodeen inta ay noo saamixi karto marka runtii maanta waxa halkan wasaaradda diinta iyo qafta oo wasiirkii Sheekh Cabdirsaaq uu nala taagay Albani aanu ka diraynaa booyado loo dirayo biyo dhaamis gobolada Togdheer Sool iyo Sanaag kuwaas oo u dhaamin doona dadweynaha deegaanadaasi oo ee baahiyaha biyo la'aantu ay jirto runtii dayrtii lama helin sidaynu ka warqabno oo roobabkii dayrtu runtii khaasatan gobolada bariga ay jiilaalka jabin jiray runtii ma ay jirin ama way yaraayeen marka waxaa laga maarmaan noqotay in gurmad la galo marka madaxweynuhu guddidii buu magacaabay guddidii heer qaran baa muddoba iminka shaqaynaysay sideed wasaaradoodii hay-adana Ford bay ahaayeen shaqo fara badan baa runtii la qabtay oo diyaar garowa laba qaybood weeye midda waa gurmadka in la diro booyadahaasi la diro faahfaahinteeda in la siin doono wasiirku iyo guddidii farsamo oo soo eegta xaaladda dhabta ah ee goboladaasi oo iyaguna berri tool haddii ilaahay ilaahdo wasaaradaha dowladda ka kooban kuwaasina baritool ayay baxayaan gobolada u baxayaan waxaan soo samayn doonaan xaqiiqada meel walba waxa ka jira meeshii biyo la'aani ka jirto meeshii baad la'aani ka jirto iyo meeshii cunto la'aani ka jirta intaba xaaladda dhabta ah ee jirta ayay soo samayn doonaan haddii ilaahay idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin intaas unbaan runtii ujeedada u weyn ay ahayd ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheekh Cabdirsaaq Xuseen Albani wasiirka ayaa sheegay in ay gobolada bariga Soomaaliland u dirayaan guddi soo kormeerta xaaladda abaareed ee gobolada bariga Soomaaliland ta oo taariikhdu tahay 18ka bisha December 2020 waxa aanu halkan doonaynaa inaanu ku sheegno in aanu dirin doono haddii la ka dhigo booyadihii biyo dhaanka oo gobolada ay abaaruhu ama biyo la'aantu ba'ani ay ka jirto aanu u diri doono insha allahu tacaala oo ay ugu horeeyaan saddexda gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer kuwaasoo ka qayb qaadan doona biyo dhaanka inay waraabiyaan dadka biyo la'aanta hayso waxaanuna insha allahu tacaala hawsha oo ay amarkeeda bixiyay madaxweynuhu oo u xil saaray guddi heer qaran oo hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenku oo 8 wasaaradood iyo hay-adda Redford ayaa insha allahu tacaala hawsha ku hawlan oo ka shaqeynaya waxaa kaloo halkan ka ambabixi doona guddidii loo diray in ay dhammaan gobollada maraan oo ay xaqiiqada abaarta iyo biyo la'aanta ay isdul taagaan oo ka soo warbixiyaan oo ay u tagaan bulshada iyaga oo meel goob kasta istaagaya oo eegaya waddanka sida ay biyo la'aanta iyo abaartu ay u gaadhay horena waa looga sameeyay gobolada laakiin tan waa guddi heer qarana marka waxaan isdhex wadi doonaa iyadoo daraasadina socoto baa haddana waxa aanu horta aanu si degdeg ah u diraynaa booyadihii gurmadka biyadhaanka biidnillaahi tacaala geesta kale wasiirka ayaa shacbi weynaha reer Soomaaliland ugu baaqay in ay maalinta biri ah iskugu soo baxaan salaad roobdoon ah waxaan kaloo halkan dadweynaha aanu horan ugu sheegnay mar labaadna aanu sii adkaynaynaa inay biri aynu tukan doono salaadii roobdoonta
oo ay insha Allah ta'ala ri sagaalka subaxnimo stadi barka ila sagaalka subaxnimo aynu tukan doono bari oo xad ah hadii Allah ka dhigo ilaahayna waxaan ka bareynaa subhanahu ta'ala inuu isagu isaga kariima ee ilaahay subhanahu ta'ala faraj aajila oo raxmaad degdega ilaahay uu inoogu deeqo oo ilaahay inaga jabiyo abaarta iyo biyo la'aanta waxa kale oo aan dadweynaha meel ay joogan ba aanu ugu baaqaynaa inay isu naxariistaan oo ay duruufta markay timaado adag aan deys xambaaraan oo qof waliba qofka kale walaalkiis uu u naxariisto oo uu soo dhaweeyo nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi arraximuuna yarxamuhum arraxmaan kuwa naxariista ilaahay baa u naxariista subxaana wa tacaala waana bulshadeennu dad raxmad badan oo isu naxariista dabadiyo gudaba intaasaan doonayna inaan halkan ka shaacino axmed qani star tv hargeysa abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil moogtaa in shirkadda dahab shell ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab plus google app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dago istiwaan geli adiga oo raaciya weydiimaha istiwaan gelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee ii dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus